بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعن أولاك سند الكيمبا ملبا جوكتان كسر دواد قيبت كبات إبرامش وغرفين توركة وحالة كوكسو قد بدونا هدي إيب وراليك هذا وحافران غين حوقان كبهن دونا وفدق أو مقعابي ريزار الروبل أول شيء إن مدوحين محمد عبد الله فرماج وكو أمري محاكم جرا إن وزير دب قدومي اللو قد يحبنا هلو دري إلا تريا waxaa kale oo barnaamijkan aad ku daawan doontaan Xasan Cali Qeyre oo walwalkii ugu xoogana uu soo food saaray kadib markii eeda la xirto dhanyaradii loo qaaday waddanka Eritrea fila Soomaaliya ee dusha ka saareyso madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo waxaa loogu hanjabay dagaal toos ah oo madaxweynaha loogu golaa hadii uu meel ku sheegi waayo dhanyaradii loo qaaday waddanka Eritrea qodobadaas ayaan falanqayn doonaa barnaamijku waxa la qayb galaya Dr. Mukhtar Maxamed Cali hadii aad nagu cusubtay waxaan ka dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadna halkan subscribe noo saar hagaaga Dr. Mukhtar soo dhaw ugu horeyn maxaa xog ah oo la wadaagi kartaa waa weeye waxa la rabaa nambarkii telefoonka qeyreen oo in qeyre iyo farmaajo ay miiska soo fariisaan nambarkii ilmaha lagu qaaday la helaa raba nambarkii markii la helaa kaasa laga taxraacaya waa qaab ciidan maaratay nidaamkaasa lagu qaaday nidaamka hadda la sheegay leeyahay waa tababar ay ku maqayaan leeyahay askar laba sano wax baranaysa anigu wariyay maana maqal waxa weeye marka qeyrna waxa weeye ma gali karo marka ninka dadku ay ka fadhiyaan inuu hadlo oo loogu fadhiyo waa farmaajo taliyaha ciidamada ku meel gaarkaan asagaa loogu fadhiyaa asagaa qaaday isagaa meesha geeyay isagaa aamusay isagaa ka qariyay isagaa Eritrea balaayo kula saaxiibay isagaa gatay ilmahaas waxa qeyrna uu ku leeyahay malahan qeyrna midda u taalay waa electionka inuu dadajiyo saddexda bilood ku soo koobo uma taala roobla uma taala sorry waa ka cumay uma taala ra-iisul wasaare farmaajo u taala ra-iisul wasaaru hadduu galo waxa roo arkayna seexis inay tahay dadka iga seexi oo dadka iga mashquuli oo dadka maartay waqti iga dheere waxaas ayay noqonaysa waana saasta weeyaan marka waqti taala ra-iisul wasaaraha ku meel gaarka electionka uu yaala saddex bilood electionka hal maalin hadduu ku daray waa failure waa fashil waa fashilmay waa lagu xisaabtamayaa waxa ra-iisul wasaaru ka shaqeynayaa waana kaliif noqon aanay cadaalad baa loo baahan yahay waa tahay doktor ciidamadaasi loo qaaday Eritrea hadii ay soo cadaato in marka dagaalkii Eritrea loo adeegsaday ayna dagaalkii Tigray loo adeegsaday sidee lagu qanci karaa hooyooyinka Soomaaliyeed way aad aad u maasanta ma in la adeegsaday oo ciidan galay dagaalkii maartay Ethiopia iyo maartay Tigray iyo Eritrea ku dhex maray baadhabe ana la yiraahdo aagga maartay xuduuda u dhaxaysa maalintii waxa weeye waa la galiyay ciidanka Soomaalida waa galan waa xaqiiqda laakiin nambarka ay ku galeen lama hayo nambarkii oo go'an aan lahayn waa la qariyay maal laga xiriiray la waayay dhibaatay mareen dhulaysa aqoona la keenay waa ayagoo qasab ugu wado oo askar Eritrean ay wadaan waxa jirta waxa la rabaa marka xogtaas oo dhab ah in la keeno farmaajo inuu istaago iyo qaybta inuu soo baxo nambarkii dadka inay sheegaan waa la hayaa Saad Yasiin aan kula maansanaa leeyahay asoo inuu soo baxo haddaysa soo baxay midda ka dhacda waa dagaalka xamar ka dhaco kale waa la iimaanaya ciidamadii daadiyaha jira iimaanaya waana dagaal waxaan dagaalahay waxba loo weeli maayo haddaysa inta soo fariistaan ay saruntu sheegin oo isoo dhihin intaan aad dhimatay magdhawaan ka dhiibayna minnabadii aan ka dhiibayna inta ayna aadno amri deenna ay ka raadiyaan ra-iisul wasaaraha ku meel gaarka ninka leeyahay maxamed ahel rabla leeyahay hadday ka raadiyaan waa dagaalku waa dagaalkii ayaan dhawaa dacwo kale ma la soo kacayo waa la dagaalamaya mana soo galayso dadkan masaakiinta intaas farmaajo u baadilo iyo wax la mid ah saadib dadan baa laga qaado maayo shanta loola tagaya xamar aan la soo qabsanaya hooyooyinka abayaashan aan dhaqaaqin aan leeyahay walba ma aanan nooleyn ayaga hadda hooyooyinka abayaasha qaala dhintay ilmaha daraada soo u fakaray iskorti uu kacay dhiggi ku kacay dhintay qaala baraleysa maartay ilaa afka gaalka ay ilaa kismaayo ilaa xamar waxa weeye marka ma laga yeelayo mana soconayso hadduu ra-iisul wasaaruhu aadana waa fashil isagaa ku fashilmay isagaana maaragtay ummadda dhibaa maaragtay ummadda Soomaaliyeed qayaana la maagan hadduu aado meeshaas wuu ka hadli karaa statement uu kasoo saari karaa laakiin waxa lagu aqbalaan raggii geeya jooga farmaajo iyo faada jooga iyo qeyra jooga ayagaa laga rabaa waana xisaabtan dhaba dad aan raadinaya inda waxa weeye meeshu geeyi lahaayeen haddasi ilmaha ka xaalkooda aysan si kaliira aysan maaragtay u garbixin oo si runta u sheegin ayagaa laga rabaa caalamkuna waa ku dhagan yahay Soomaalida waa saqanaa waa la isku dhagan yahay
وتاي دكتور محامرك حال نقوم كريه هدي رجال روبل أرن كان وتكوت دكتور مجا عبو جدي ودحين محمد عبد الله فرماجن وقاع مسو حالك اللو بهاي محون نقوم كرا والله نوالا حالك وعادي هاي وعلى سوسو جستي وعلى سوف فضيا نشان كون المجاري على دليلي جاري في على سرها dadkii dalay iyo dadkii la dhaseen iyo halkoodii ayaa jooga Soomaalida oo dhan baa joogta halku wuxuu noqonayaa farmaajo inuu istaago iyo qayre iyo faad nambarkii ilmaha ay markii hore soo saaraan magacyadoodii iyo masuuladooda in la helo tirakoobka dhaba in la helo kadib wixii dhintay iyo wixii nool in hadana la helo oo maarsi saas loo raadiyo oo ay sheegaan oo maarsi magdhow ka bixiyaan ummada Soomaaliyeedna ay raali gelin weydiistaan haday sidaas sameeyo waayaan maxkamad caalam furan waa ayaguna waa ku xirmayaan dalkaasna waa ku cambaaroobayaan election iyo wax la midna Soomaa gali doonaan dadka rajada ka qabo awldaha iyo farmaajo ayaa soo noqonayaan rajadooda halkaas ayaguna waa ka carri doonaan waxa weeye marka saxda waxa ah waa in farmaajo istaaga oo qeyro loo yara oo isku yimaadaan oo ilmaha tirakoobka dhawa leela markaas ka dib laga amba qaada wixii dhintay labadii ay ka bixiyaan taasa sax haday sameey waayaan wali ilaa habeenka maxaan ku raadaa إلا محاكو رافينا عقرا والسود جنانية من الله يعرف فهد يفرماتو ينك قاير قاير رجاري هور لا يعرف ما يوا كريمنا شن كل يا بفق تجي يا على تلي وري هذا دوك على هنيك عملنا وشيء ذي كله هاي أنا وأنا شاب اللي جاين له هلاوي مركز ساسة حلقية هذا يحصلان إن تركوا في كنان فرماتو يا غير يا فهد كدي من عمارة واحد من تي أي مقدوم كدي من لبدي أي كدي بان أنت كلام عي كنان saas abday sameeyaan umada caafisa weydiisa kara abday soo sameeyin waa dagaal waa la soo dhageyn kaasi wuxuu ahaa doktor muqtar maxamed cali oo qadka taleefanka ee muqdisho igu waramayay isla markaana barnaamijka igala qayb galay ee nabaadiino hayl waa umad soo tagtay oo goosatay inay yeelato qaynuun iyo nidaam iyo dastuur kuna heshiiyay inay wada noolaadaan oo ay noqdaan nation state ay noqdaan een lana tartamaya caalamka dawladda kale oo iyagoo kala tartamaya marka in aan ka tagno hadii aan ka hadleyno qaranimo dawladnimo aan ka hadleyno waa in aan ka tagno dhaqanka qabiilka sax ma aha wax badan iyo dawladnimada ka hadlaya waana soo aragnay ma aha inaan dib ugu noqono ma aha tan labaad ciladaha jira waxay tahay corruption corruption ku lacag la hadal kaliya ma aha waxa way qof aan u qalmin jagada aan aqoonteeda lahayn oo hadda idinka toontoosana laga yaabo inay iskuula dhiganeysaan aan loo fiirin qofka aqoontiisa aan loo fiirin qofka wuxuu soo bartay ku soo takhasusay aan loo fiirin qofka kartidiisa aan imtixaan laga qaadin yaa wax lagu geenayaa si kale oo aan la garanayn oo ay qabiilka ka mid tahay saaxiibtinimo gaar ah ka mid tahay qof jecelaysi ay ka mid tahay qofkaasi marka wax inuu hadlayo maahe waxba kuma soo kordhinayo hay'adda loo dhiibo mana ka shaqeynayo horumarka hay'adda maxay ma u yaqaan hawsha loo dhiibay isna waa lagu cadaabay oo shaqadii ma yaqaano hay'addiina waa ku cadaabanta oo nin hay'addii ka shaqeyn kara ma aha marka waxaa ku xigta hay'addii inay collapse garowdo marka isna wuxuu keenaya kuwa kasii daran marka isna wuxuu keenaya kuwa kasii yaab badan marka meesha dhan marka waxay noqonaysaa meel la sugayo burburkeeda iyo inay dunta la sugayo intay ahaan lahayd meel horumar iyo maalin walba wax lagu daro oo la dhiso laga shaqeeyo marka iyo xilka lahaayo oo si xun loo isticmaalayo ama si shaqsiya loo adeegsanayo ama si family ah loogu takrifalay hadii ay tahay haday jirto maaliyad iyo resource yaalana qofka suu rab u ka yeelayo oo marnaba uusan u arkin in hantidan umada dhan ay ka dhaxeyso ay amaana ku tahay tan saddexaad waa fargelin shisheeye oo haddii wadan walba oo bura oo dadkiisu ay kala tagaan ku kala tagaan qabiil la soo dhex galo shaqadii ma yaqaano hay'addiina waa ku cadaabanta oo nin hay'addii ka shaqeyn kara ma aha marka waxaa
وحكوك تهيادي إني كولابس كرود مرك إسنا وحكينا يا كوكاسي دران مرك إسنا وحكينا يا كوكاسي يابان مرك ماشي دران مرك وحين غريسا ميل لسوغا يبربر كذا إني دونت لسوغا يو إنت يا هنليد ميل هرمر إيو معلوم بمحلوق دارو أولا ديسو لغا شقيه مرك إيو حيل كلا هايو أصيح الله استعمال هايو أما سي شخصية ألو أذيك سنة هايو أما سي فاملي أه لوغ تكريف هايو هادي أي تاي هادي جرتو ماليات يو ريسورس يالنا قفك سور رو أكييل هايو أو مرنبا أوسن واركين إن هانتدان أمدردان يكاد حيسو أي أمانة كطاحي إن تنسدحات وفرقلينش الشيء oo haddii wadan walba oo bura oo dadkiisu ay kala tagaan ku kala tagaan qabiil la soo dhex